سودوينا وحلينا عبدي وانا كو اغناي قلبي بيرك كا اوكسوني هردا كا ما كما جيسيو سودوينا دير برادي ويرانو بلشيدا لا درينهي انغنا وحلينا عبدي وساكا ومداسي وحي ديارك او تاي اديغا كولا درينهي وحي نو جوغناي وا هورمر يا نبت غليو وينو كا ودا شقيننا وانا كو غامينيا اوغولان ماينا انتا ان ليك او حقينينا نغا مقناتو halkan oo ah deegaanka Goryo Awleed duuleedka magaalada Boorama ayaa saaka waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdi Ismaan Dhagaweyne qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama oo si diiran ugu soo diyaar galoobay soo dhaweynta wasiir hore Cabdi Ismaan Dhagaweyne ayaa qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen Cabdi baan soo dhaweynaa waxa leena Cabdi oo waan ku ognahay qalbiga beerka ka ogsooni hurda ka ma kama geesiyo soo dhaweynaa der dalkaagi iyo dadkaada ku jecel ku soo dhawow guul iyo gobnimo waxaan ku leeyahay inaad der noolow waxaan ku leeyahay guul iyo gobnimo anigoo ah fanaanadii reer Boorame Farduusa VIP iyo shicibka inta leeg waxaan ku leenahay geesimi laba maahe waa mid عبدو دغه وينو ان ادر كوسو دغه وقبل كاغا جيدده ساكار كارو نيمده waxa weeyii inaan soo dhaweeyno gaamiyii ruuxi garaa Cabdi Ismaan Dhagaweyne sida uu horeba u sheegay oo yiri dadkayga la dareenahay jeedada saakaalkan umadana isugu timiday waxa weeyaan inay u muujiyaan isagana inaan la dareenahay mar hadii uu yiri anigu bulshadeeda la dareenahay anaguna waxa leenahay Cabdi oo saaka umadaasi waxay diyaar ka u tahay adigaan kula dareenahay Cabdi Ismaan Dhagaweyne waxaan leeyahay umada reer awdal abaal la way ku hayaan ogaalna way ku ahanayaan hoggaamiye soo dhawow umadaadii ku jecel ku soo dhawow waxaan qabaa maanta hadii aad madaxweyne isku soo sharaxdo hal qof oo reer awdali inaanu ka beereynin sababtoo ah digaga weyn waan u bogay hadalkiisa aanu bogay ma sha Allah waadna deeqday inaade hadaan cadow yeelatana aad laga dursaar boqorku ka kaafi bil aadan baahidi duca ku soo diree daaqadaha geesta kale wasiir hore Cabdi Ismaan Dhagaweyne oo bulshadii soo dhaweeyay kula hadlay deegaanka Goryo Awleed dureedka Boorama ayaa waxa uu tilmaamay runtii farxad bay tahay saaka inaad igu soo dhaweeysaan gobolkii Awdal degmadii Boorama oo ilaa dila ilaa iyo asoo gaarayay oo hadaan ku sugnay Goryo Awleed aad cadceeda iyo milicda iyo dhaxantadii taagnaydeen runtii aad baan idin ka mahadcelinayaa waana idin ku bogaadinayaa waana ku faraxsanahay inaad soo dhaweeysaan waanad ku mahadsantihiin aad iyo aad baan idin ka mahadcelinayaa runtii wax badan baa la lahaa wax badan baa dhagiinay ku soo dhacaysay waxa laga yaabaa qaar waxay lahaayeen waa la xayiray ma bixi karo cid xayirtay ma jirto cid cilisay ma jirto hawlo aniga ii gaara ayaan idinkaga raagay intaan idinka maqnaa ee aad sugeyseenna waan idinka raali gelinayaa waanad ku mahadsantihiin kulley waan idin imiday wax iska kay bedelay ma jiraan anigoo Cabdi u baa idin imiday anoo Cabdiina waa idin la joogayaa waxaad aaminsantiinna waan aaminsanaa waanan aaminsanaan doonaa laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaad waddankeenna ilaashataan waxaan yar inagaa dhisanay inagaa le cid inala lihi may jirtaa nin dhagax tuuri karaa ma jir magaalada laynoo ilaaliyo hooyooyinka ha la ilaaliyo ha la ixtiraamo waad ogeydeen maalintii mudaharaadkii Boorama ka dhacay yowmal qiyaama inoo ma hadhin dhibaatada iyo ay leedahay mudaharaadka iyo rabshaduhu waynu aragnay inay nagu soo noqdaan ilaahay kama rajaynayo idinkana idinkama rajaynayo inagoo joogna inagoo caafimaad qabna inagoo Boorama gudeeda joogna inagoo Hargeysa joogna ayaan waxaan tabanayna sheeganayna anuu ma qaba inaad kuwa buuraha u baxaya iyo kuwa meelaha ka qaylinaya intuba horumarkay ka soo horjeedaan anu ma rabo horumarka kama soo horjeedno soo maa waxaynu joognay waa horumar iyo nabadgelyo waynu ka wada shaqaynaynaa waana ku hoggaaminayaa ogolaanamayna intaa in leeg oo xaqiiqnina inaga maqnaato
سيدا جنبي نوحكو رادينينا سوى لالتنوي محكو رادينينا ودكتين دباتا ما تكتشر تسو ماليلا ميل والبا طبير بالاقشدايا إلهي وحنو قبرينا إنو طبكي نقا قبوشي كباري قنتي سكا صوب بلاب ماي قلبيت قنتي سو تقيا إن إلهي إن تأيغنا قبوشي إنا قنا إنو كينينا وينو كالله برينا إيغنا وينو دعينينا إنا قنا إلهي نوما كينو آمين آدي آدنا ودو مهات سنتيهين وينو كل مدونا حفلة دينو اسكوكو يمانينا سيرارباني دين قبان دونا آدي آدنا ودو مهات سنتيهين عدى عسيس عيقه ورركو ونكيبول بورما